abdullah kulmiba salaam anta wa ka qaada haaji muuse salaam ka dibriyaan waxa aad oo ugu jira facebook anadin wa gartay inaan jiray wa gartay in madaxtooyadii guryaheedi madax ma joogtay aan ku wareegay wa gartay madax waa dhacday waxaan rabaa inaan ku sheego waxa sodan kuwa daldalayo oo hadaladaas fidinayo inaan kuu sheego oo inaad ummadda gaarsiiso waxba kama jiraan mana tegin kayfay aabaayeen hadday dhaceen naatooda iyo walaxaan ka rabo iyo hayihii mataqaana ma jiraan dhimashana ilaaha ahaayo mana jiraan jira iyo dhimashayda ilaaha ahaayo alahaasaan rab inaan kuu sheego waxaa kaloo rab inaan kuu sheego nimankan oo madasha hoo doorashooyinka rabo nin madaxa oy ka cabsadaan meesha ma joogo ayagoo la mid yahay doorashada inay iska saxaan anay socoto si dalkaani abaarahan iyo dhibaatada hayso iyo shaqo xumada ummadda hayso ay uga gudbaan waa gartay intaasaan raba inaan sheego anigana waxaa la sheegaya idaacadahan daldalayaan oo ayagu ay soo adeegsanayaan waxa yacaygaahoo meelaha jooga shaqo aan kuleaha ma jirto waa gartay bal arrimaha doorashooyinka iyo madasha maxaa sidee kula muuqdaan waxay iila muuqdaan ninaa iska jooga biiladii hal sano uu iska joogaa ka hadli maayaan ma ayga hadhow raba haddii waqtu uu ka dhammaado inay sidoo kale iskaaga fadhiyaan ma mayday ka cabsanayaan waa ku jahwareer ra-iisul wasaarahaanna wixii loo idmaday waxaan islahaynahaye mataqaana haddii wax lala qabanqaabiyo shaqada waa qabahaa damaca galay damac darajeeya damac hunguriyaa galay ma saxna waxa hayahay mataqaanaa meesha inuu joogo inuu rabaa ka dareenay furcadda saas lagu heli maaye si furcaddaa darajo haddau rabo madaxow dhaqan karaa tanow dhihi karaa ka mid aana madaxnimo kaleo madaxweyne kalaah uu soo sharrici karaa hadhow hadda uu sharrici karaa waxa ummadda cariiriga ku jirta in laga kala saaro oo amar hadda wixii waa kala daadsan yihiin wax aruursan oo amar kala qaato la helo oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay dadku waa kala culloobay ciida ku naftirkiisa iskuma fiicna waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan si ugu yimaadiin doorashada xiyo la dhammaystiro waa gartay madashu hadda waxa ay leeyihiin waxaan samaynaynaa guddi arrintaasi siday kuula muuqataa inay xilligan ay guddi ay dhisaan oo arrimaha doorashooyinka iyo qaabkaas ay wax u xalliyaan middaasi waxay jirtaa madashay jirtaa ra-iisul wasaarahan hadduu hawshiisii injagjabay inuu waxqabahayn la arko wixii yimaado asagaa mas-uuliyadooda qaadaayo haddii guddi la dhisana wax isaga laga arki waayo haddaunan haddaan loo baahanna maba dhisayaanba wixii qalad ha la soxo wixii wanaagsanna ha la yidhaaho waa sacan yihiin marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin senator muuse meelay wax ka toosan yihiinba ma laha qof walba liisay haysataa inta madaxa dowlad goboleedyada labadaas shisheeye oo xaggeeya ma ogi laakiin inta kale liisa loosoo wada gudbiy alaan soo saar alaan soo saar alaan soo saar waxaas doorasho maahan doorasho intii issharaacday inay tartanto heerkii soo baxana oo ummaddaan hayaha mataqaana ay korsoo yihiin oo u adeego wax loo baahan yahay saas waaye laakiin hadda aniga waxa inaan ka hadla rabay waxay ahayd ummadda aniga taageerayaashayda oo soomaaliyeedo qalbiga laga dilayo mardhowaa dhintanleya mardhowaa jiran yahay la leeyahay marna kuwan madaxtooyadii ayuu hayahay mataqaanaa la heshiiye la leeyahay dadaan la heshiiye meesh ma joogo markay fayaabaayeenaanaba aadin
haddoon qofku joogin guriyahan ku wareega een haaji laakiin wararka waxa ay sheegayeen adiga iyo villa Soomaaliya ama madaxtooyada in wada hadal idin socdo een oo arrimahan la xiriira bal taasi wax kama jiraan miyad leedahay ee yaa la hadla ma guriyahan la hadla madaxda joogtaad la hadlaysa madax joogto maba ogiba madaxnimo qof aan ma oqoonsan oo meesha joogto ma jirto madax dhacday waa jirtaa oo waa oga markay fayaabayaanan la hadli jirin wax ka doonay jirin wax ka marabo qof aan wax ka qaatay ma jirto xataa kuwa aniga iyo mataqaadaan isku xirinahana wax ka qaadan waa gartay marka aniga ilaahay ilaah wax aan ka qaata oo siiyo waxa kalena dadka iyo mataqaadaan wax ka deynsaday dadka wax ka qaata waa dad ii xisaaban oo ayaa mataqaadaan oo ugu hoga oo ku jirin dowlad cusub kulahayn waa gartay marka waxaad leedahay wax wada hadal ah ama xiriir ah oo madaxtooyada ama villa Soomaaliya aan la yeeshay ma jiraan saasaad ku adkaysanaysaa maba layga fila karo mana layga filahay laakiin in aad wax xeeliso senator aqalka sare ayaa tahay xaaladaha sida ay u socdaan waa u jeedaa madaxi meel bay taagan tahay ra'iisul wasaarihii doorashada inuu arrimaha gaarsiiyo ayadii ayaa qariban madaxtooyadii waxaad leedahay xiriir nagama dhaxeeyo xaaji muuse maxaa laga fishaa asaga naftirkiisa nambalaha dinba ra'iisul wasaaraha sheegayso aniga weligay lama hadlin idaacadda inuu warkayga ka maqlo iyo wararkan hadda moog iyo mala hadlin qoftana haddaadan u tegin amaadan telefoon kula hadlin maba la hadlin ba mana ar qof fariin iyo keentana ma arkin hadday iga keentana wax aan u dhiibayaanba jirinba shaqadaan loo idbadayaa laga rabaa inuu qabto warna loo idmaday taas kulma taagnin wax saan u qabay saan u qabo ummada arkaysa soo qabo waayo hadoo qabteen ummada ku amaani doona marka doorashooyinka saddexda maamul goboleed ee aad hadda xustay marka laga reebo labada maamul Jubaland iyo Puntland saddexdan kale waxa tiri liis bay heystaan marka liisaskaasi liis mid horta doorasho ma bilaabin haddana marka horena ceeb waa ka dhaqaaqiyay haddana haye mataqaadaa aniga waxaan rajaynayaa 100% inuu ceeb lagu hela gelin lamana geli doono waan uga mahadcelinayaa aniga kaasa gooni iyo qusaayo aniga haddaan dhaco waxa iga dhaxeed inuu haye mataqaadaa doorasho qasan oo asaga lagu eedeeyo ama tolkiisa lagu eedeeyo uu sameeyo iga dhaxeed ilaahay ilaa waan dhiga kuri waa gartay marka haddana uga baqi maayo asaga inuu bool ku dhacayo oo xumaantaas u bariyeeray barkee dadkii kale oo ku dhacay oo buu jeedaa meeshaani ad ayay dadku ceeboobay wuxuuna sidoodaba calafkii ilaaha ahaayo wixii ilaahay ku siiyo rasaaqada iyo wixii darajaana ilaaha geysay jiraan qof in looga heebeys dadkan dulligiisana ma ahan taasi ayagay qusaysaa laakiin ra'iisul wasaaraha fariinta aan hadda telefoonkan uga farayo waxa waaye wixiisa dadku hadda waa cantaan sida ugu aaday meelahaas meel ah waa fitnesta la yidhaahaa war waxa iska dhawaasaga naftirkiisa oo doorasho sharaf leh oo dadkiisa wuxuu karo oo dalkiisa wuxuu karo in laga helo aan loo baahan yahay anigu qurxiisa waa igu seysaa xumaantiisana waa igu seysaa labaduba waa igu seeyaan u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena